آدم عبد القادر علي وحو كم يهي بيرليدة دقمة أين وحو كو هولان يهي دبو بيرستة بيرتيسة عرى قدس أيو كو ودا حليقان قيبه كردوان إيو قدارتا أيو كو بيريا سيو غصو كبسلو خساريه جاري بيرتيسة beeraha ku yaala degmada ay intooda badan sanadku markuu ahaa 2019 bishii Oktoobar waxa ku dhuftey duufaanta cyclone oo beero badan biyo ay la tageen kormeer ayuu ku mari doonaa qaybaha kormeer ayuu ku sameyn doonaa qaar ka mid ah beeraha oo khasaaro ay ka soo gaareen roobabkaasi ee ka daay ama duufaanta sanadku markuu ahaa 2019 bishii Oktoobar beerahan ku dhuftey intooda badan beeraha dalagyada kala duwan ee ku yaala yaanyada qudaarta qibada kala duwan wixii hoos u dhin ayay ciid loo tagtay oo biyo ay ku shubeen badda ee beeraha dhan horta ay dhowr ilaa 100 iyo dhowr beerood bay la tageen beerteedi ka mid tahay beerteedi marka laba beerood ba la mid meesha ku oleed ba hadheer maxa waqti dambe meel beertaan looga hawo qabo maahan oo biyo ba maray minna dawli caymi leedahay oo geedihiiba ka go'ayo iyada hadda shaqo iyo nidaam noocaas hadda ku wadnaa marka insha Allah de rajo fiican ma qabala hasa hadda awaagi hore dhir geed mirood badan oo liin iyo saytuun babay dhir noocaas fara badan bay biyo la tageen marka xilligi beertu ay dhaqnayd dabeeshu duufaanta waysan u iibaan xilligaasi waxyaalaha ka bixi jiray wax inta leegay ay ahaayeen magaalada dhaqaale inta leegay ayaa lagu soo iibin jiray ama suuq ay haysteen dhirta waxaa ka mid ahaa saytuunka iyo liinta geeda liinta waanu aad igu bixi jirtay maxaa markii baabuurta meelaha dhinaanta gorowe iyo meelaha qaray basas markii lagii ma lagu xisaabtami jir beertayda gaar ahaan adeer aniga beerta aadan qaali baa la yaqaanayna saan beerta hadda uu mar kale uu beerayo ma ahan mid kale ayuu lahaa aadan balse taas hadda rajo kama qabo beertaydi marka laba beerood ba la mid meesha ku oleed ba hadheer maxa waqti dambe meel beertaan looga hawo qabo maahan oo biyo ba maray minna dawli caymi leedahay oo geedihiiba ka qaadanayo hadda shaqo iyo nidaam noocaas ah hadda ku wadnaa shada beeraha qudaarta iyo dalagyada kale ee u bixi jiray ayuu ku maareen jiray nolosha qoyskiisa qadarta rabbi iska dhacdaa laakiin hadda beertaan joogno waa duufaan wax timid ma ahan biyo caadi ah ama dhulkan guryo hadda 108 sano la deganaa nin carab ah daarta dhisay 100 hadda qaateen 118 sano buu degan guri u ahaa maanta gurigiis meesha taa garan mees marka waxaan wax iska yimaada hasa hadda beri hoose oo la maleenayo biyaha ka soo baxnay tanna waa untii oo kale qadar ma ahe waxa kale hadda meel kale aan ga guuro oo maarta ku beddesho aan haysan marka iyadu ma iska sii tabagalaya inta maarta hadii wax yimaadaan waa qadar rabbi laba sano kadib ayuu aadan waxa uu ku dhiiraday inuu dib u beero beertiisa waxaan la kulanay isaga oo ku jira calaqadiska beerta intuu uu waayay ku tiirsanaanta khayraadka ka soo bixi jiray beertiisa dukaan ayuu ku tiirsanaa isagoona ka qaadanayay dayn hadda waxa uu bilaabay falashada beerta waxa uuna helay taageero aan badnayn shekada dib u beerista beerta aadan cabdiqaadir haddii aynu intaas ku dhaafno aynu eegno deeq mahad cali oo isna beeraleyda ayl ka mid ah ayaa sheekadiisu waxay ka duwan tahay midda aadan cabdiqaadir beertiisu duufaanta waxay baabi'isay qudaarta hoose iyadoo ay u badbaadeen dhirta waaweyn xilli hore ayuu isagu waxa uu bilaabay dib u beerista beerta 2019kii beerta deeq mahad cali baa layahdaa beerahan biyihii baa qatay 2019kii biyihii hata inti ka dambeysay abaabul baa samaynay oo beerihii maartay wax soo saar baa waa anaga dhulkii ciid baa la keenay oo baabuur baa lagu soo reeyay adduunka uga kaateen beerihii hata waartay hata way soo noqdeen noloshii soo noqotay marka waxa weyaan hata way socotaa shaqadii waa socotaa beerihii wax basbaaskii yaanyadii barbaroonidii maxaan ku leedahay kamsartii babaygii bartiikii wixii baa hadda ku yaala wakaad wadaa taanta tacab ku yaala marka shaqadii hadda wasaaf yaa badsata de horumar baa u baahanahay in beeraha la caawiyo anaga wax loo qabto beeraha u baahanahay khasaarihii wuxuu qaatay waxa la wixii leeyahay badda ku darbada waxa la wixii geedway beerta badda ku dargabeedi wax hadda nolol dambe aan abuurtay waxaan hadda maanta aan bilowno weeyaan maanta oo hadda aan maanta nolol shaatay waxa soo noqotay hadda waa kaatay waxa alxamdulillah waxa la roonayaa laakiin wuu tagu ku daray beerihii wuxuu qaatay badda ku darbada ha sawiyo marka hadda maxaa dib beertay hadda waxaan dib u beeray yaanyadii barbaroonidii basbaaskii kamsartii basbaasihii
بس شو واحد هذا يا هذا يوبيري هذا يودي وثا هوس وثا هذا وصعته دين عبد الدولة دوكله دين عبد الدولة أو قاعد هذا لكن هذا هيدو هذا واقف هذا مارتي هذا لوك هذا يشبيه إنه هيدو مارتي هذا يا هذا مارتي لوك هذا هذا لسه هذا طبق كوس على مارتي قيو وهايدو هذا واحد مارتي هذا وش يدمع هذا يا مارتي كم كوكات هذا يا من ناو يا مارك إنه لسه عوين أنا واحد مارتي لسه قط سيلك لسه أو مارتي قلبك يا قلبك بيره تجمع بيره سيدا وقت سنتين مارك تكونوا تجمع بيره وقت سنتين وقت سنتين وقت سنتين مملكة دقمدة أيل أي فافهين أي خسارها قاري بيرها يتاقرو إن أي سيين يئن كلا دادك بيرا ليدا أه وكان حقيها دقمدة أيل دادك نوحي يستين أما حد المشان تاقن هاي بحسكو جرتي بيرا يقولي السارم وسكالها نكي غديمي قاها يو سرطة دابط أحكد سي سارم أم سارح باتريني بيرتان هلكان بير باهيد وين أو لين يو حيابنا كبعترين guriyo hoodiina waxa meesha ku naga dambayay dad foundation koodi muuqdo weydmeen beer iyo guriyo saaran baheen sidoo kale halkaan de meeshan qofka markii hore arkay jiray iyo hadeertan hadii looga sheekeyo sheeko ku qaadamayo laakiin sawiradii waa haynaa oo aragtay meeshan waxa ahayd guriyo waxa ahayd beero hadeer dhagaxa in ka hooseeyo muuqdo waweyn oo kale waxa ahaan jirtay beero ay ka soo baxayna bataatada babayga wax walba sidoo kale ceelal ba ahaayo ilo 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 dabiici oo lukiyad axmed oo dhabad kuuray waxa ku jira laba qaybood qayb beerahoodii lagu sameyn karo dib u dabnooleyn oo ciid u taalo iyo qayb aan rajan lahayn kuwa beeraha aan rajada lahayn waxa baahan in meelo kale loo asteeyo oo taqaana hadii loo heli fan meel ka baxsan magaalada ama qararka saaran waxa jira gudoobo weyn hadii loo heliyo fan xog leh ama matoor la gelin karo oo matoor riyeeg waaweyn laga sameyn karo beeral marka dadka maadaama ay ku tusan yihiin beeraha iyo badda weliba dadkan daawad xafadaa dagan xoogadu wuxuu ku tusanayaa beeralay beerina wuxuu jeedan cawil waa ay baabeen waxaan oran lahaa beerad ma ka khasaar gaartay dad tirkoob nooshay Allah baa leeyahay kontan beerad ba saameyntu ka dhe isku jira beero xal yiraahda gabigood la tirtiray beero waxaan taqaana ay hadda la beeri karo iyo beera ay xogaa saameyn yar gaartay marka laba loo qotan beero qaysanta baa waata marka xog haye maxaa ka maamul ahaan idinku beerahaasi dadku maadaama ay shaqteen beeraha ku tirsanaayeen maxaa u qabateen markii wax ka dambeeyay dabashu ay dhacday ama duufaanta ay ku dhufatay oo wax qabada waa maasan tahay aan sida ogsoon tahay dawladda hoose ma laha fan ay ku fangarayaan waxa uu qabtaan beeraha iyo balki mana awoodaanin laakiin waxaan sameynaa report inaan diyaarino awoodeed waxa ku soo urortay inaan dan report-kii diyaarino ama hay'adii u qeylan dhaamano maadaama aysan jirin dakhli ka soo xarooda xog loo deegaan degmada ka soo xarooda baalka xarooda degmada ayl waa degmo taariikhi ah oo ku tirsan badda badiina sire si ma taqaan ama dadina is saameyn ba sanadka sanad jirifniga waa galeen dakhliga sanadka wuxuu ahaa mid aad u yar marka waxaan ku garab istaagnay hadeer hay'ada naga caawiyo sida hay'adda SCF oo kale waxa sameysay in dadka xogaa cash flow looga shaqeynayo beerihii iyo kasta ay sawir xog gelin sanadkii 2019kii bishii 20aad duufaantii cyclone waxay khasaare weyn ay gaarsiisay beeraha degmada Ayl iyadoo dhulka la siiyay beero ku dhow 200 beeraleyda iyo hadda ku jira dib u burista beerahooda awl Cali Joogjoog degmada Ayl gobolka Magaalada